fadlan hadaba intayna barnaamijka horoosi gali waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe tirado jaliska ama gambaleelkana furato si aad wararka iyo wareysiyada isdaba joog aad u hesho haddii aad horow tiri ama aad samaysay waad ku mahadsan tahay fadlan hadaad nagu cusubtahay mar labaad subscribe dhe jaliskana furo ama gambaleelka si aad wararka u hesho siina sheer gare waad ku mahadsan tahay waad garanaysaa raggii kugu helay geed ballaad baanahay anigu ama ku naxa ma ku farax amba baadanaya amba bixiyay nololinay maahnay wax u dhimanaya ilmahaygu ha u aayo waddankaygana waan qabaxnay diyaar baan u nahay shacabka reer awdalnaha u rursadaan war wixii ajaabnimaha iskaga baxo digniinta waan siinay wuu dhulku wuun kodayaa baan ku cirkuna wuun kodayaa wuxuu dhalanay ilaahay ba og dhimasho waxaana inaynu qalhayna ma jiro hadday iskugu kaaya yimaadaan adduunka annagu awdal waanaba baxnaan ku ilaa ninka u dambeeyaa dhinto caruurta adhaa u haydo halkan waxaan kaga hadlaynaa annagoo ah jabhadda cawaale xoreynta gobollada awdal iyo selil waxaan ka hadlaynaa markaa sistamxumada iyo beenta iyo khayaanada naloola dhaqmay waxa weeye waddanka marxalado fara badan buu soo maray marxaladaha faraha badan leh waxaan lagu heshiiyey in wax la wada leeyahay oo dowlad soomaaliland la yiraa la dhiso dowladdii markii la dhisay ee la tafaqiyo tiitabatira waxay noqotay dowlad sacad muuse noqotay dowlad sacad muuse ayay noqotay waxa weeye waxaan wada yeelanay iska daaya wixii aan annagu xaq u lahaynaynu iska lahayn iyo dadii ahaa baanu kala baxsan weynay sida dhulka wajaale waxa weye hadday mashruuc ayagii tahay hadday dhulkii danta guud aanu bixina iskuullada ahay tahay wixii aan annagu xaq u lahayn ayaanu kala baxsan weynay wax aan wada yeelanno oo kale isgabadaa marka waxaan go'aansannay waxa weeye dowladda soomaaliland maanta isku sheegaysaa waxay ku baxday 7 nin oo slma ayaa baxay waxa weye halgan bay galeen oo waddanka way qabsadeen hadday qabsadeen dabayaaqadii dabaday ka xumeeyeen maantana waxaan wada yeelanayna ma jirtay ayaana aan nagula yaabin sida ay u baxeen baan annaguna u baxan wixii ay tawdeen baan tabannay adduunkana rag waxa ugu nacasan ninka wixii isagu diiday rag ku daya ee idha waan kugu dhaqaya marka ma yeelayna ma yeelayno wixii uu diiday muuse biixi uu halkaa ka abaaniyey maxamuud obsiyo geela u abaaniyo xabashada ka abaaninayay ee halkaa shirkii qaxa uu tegey ee halkaa uu ka tegey awaare wixii buu annaga maanta nagula dhaqmuu nagu dayey inuu nagula yaabana maaha bixidayada inuu soo farageliyana maaha hadduu soo farageliyan uu ku guban doona waxaan hadalka usoo gebagabaynayaa jabhadda cawaale halgankaa maanta ay bilowday kuway dhul u dhacaysa maaha waxa weeye waddankana waa la kala leeyahay haddaan isku da noqon isku mowqaf noqon weyn waxa weeye gobolladayada annagaale annaga ka talnayn deg degnaha noo dhaafan haddii kale wixii maanta ka mid may soomaaliland haddaba wax la wada leeyahay sidaasaanay ku ahay dadka maanta halkaa u baxay ee dhibaatooyinkaa loo geystay halkaa u taaganee maanta ka halgabaya gacan baan ku siinayaa ururka waa la socdaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tobantahay bishii waxaa naga go'an inaanu nahay jabhad mucaarada oo ka dagaalamaysa awdal iyo selil yaa naga go'aana maanta laga bilaabo soomaaliland cidin annagaa markii hore ogolayn ogolaasho aanu jecellahay baanu soomaaliland kaga mid ahay maanta waa la nacsiiyo waa la nagu kalifay gobol kastaa wuxuu leeyahay mujaahidiin iyuu leeyahay gobollada soomaaliland la yidhaah dagaalo kale weecweecsan bay soo galeen mujaahidiinta gobol aan mujaahid lahayn ma jiro gobolka awdal mujaahidiintiisoo wax doonaysa maanta koowa way nagu kaliftay waxaa naga wakiil ahaa salaadiin odayaal aqoonyahan albaabada laga xidhay inuu taabo galay hawl la gelayo ta kale waxa weeye waxa weeyeen kale waxa weeye waxay noqonaysaa in cid kastiba wixiiga raadsato haddayna ku mid ahayn somaliland sidii loo aasaasay haddayna usocona midda labaad waxa weeye qabiil yar oo habarwo la yidhaahbaa qaybsada wasiirka maaliyadda
كدولستا مدول أو شغالة شغالة والله بقي بود بس كله سومن لان يجاس كوضري وحوي دتك كله وقوله أكتاجن ينن أكنية وحوي مركا نو اللي بوح أو بهين وقصدوي هدي لقت هذا ويهوشة إمك اللي قبوا ويهوشة عينكاس وأن لسكوير وادتك سومن لان قد كود على نكا إن مركو هردي ذي إن خلاصات كديدي شري مركو هرب كبحي خلاصات ما أنت إنه دتك كوجو عج جقليه خلاصات كبحي أو دبت أو جيستي ما أنت ندتك يا أوجي من مشو جيست وعوي وقفكم مركو وحصام مرا إنه وح قاتلوا بهي مركو دب سوار كان يدوب تقاتلوا بهي إما كدب نقادن ما يوانين قل كشرة وقل نمادي هون مككنول وحاو باهان تاي مركا إنو سياسة دي زاي فرفور بلاي ما فرفورني ألباكو سحر وحن لقونا يعني رير كريا توطالية بداح وينا يمكتولي وحن لقونا يعني عد كريا تدقيستا وحن لقونا يعني عد كريا بدقيستا إيه وحن لقونا سا عد كستيبا إنو وحيق رياستو أسلا